ra-iisul wasaaraha britain rishi sunak ayaa khamiista maanta ah ku booriyay aqalka sare ee baarlamaanka britain ee aan la dooran inay meel marayaan qorshihiisa muranka dhaliyey ee uu muhaajiriinta ugu diri lahaa ruwanda isagoo sheegay inay tahay rabitaanka shacabka ra-iisul wasaaraha ayaa hadalkan sheegay maalin kadib markii uu ka badbaaday tijaabo muhim ah oo lagu sameeyay hogaamintiisa isagoo iska caabiyey kooxaha garabka midigta si ay ugu guuleystaan codka baarlamaanka ee arintan sunaak oo noqday raisal wasaare oktoobar kadib markii uu ku guulaystay tartan xisbiga gudihiisa ah oo muddo gaaban ay xilka ku haysae liis truss ayaa sheegay in aqalka baarlamaanka ee la doortay uu sharciga ku taageeray aqlabiyad xoogan waxa uu ku tilmaamay waxay ila tahay buu yidhi inay waajib ku tahay golaha loodiska inay aqoonsadaan taasi loo ansixiyo sharcigan oo aan wax laga bedelin sida ugu dhaqsiyaha badan si aan markaasi u bilowna buu yihi duulimaadyada hadalkan ayuu sunaag waxa uu ka sheegay shir jaraa-iid oo uu ku qabtay downing street sunaak waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan ka shaqeynta qorshaha ruwanda xitaa ka hor inta aan aqalka sare aanu u codaynin sharcigan mucaaradka gaar ahaana xisbiga konservatif-ka ayaa ku hanjabay inay dili doonaan sharcigan magangelyadoonka iyo socdaalka ee ruwanda iyagoo sheegay in tilaabooyinka ay qaadayaan ay ku jiraan aysan ahayn kuwa xoogan oo ku filan laakiin ugu dambeyntii waa ay ka laabteen oo dowladu waxay si fudud ugu guulaysatay cod halka ay diideen sharcigan sharcigan ayaa ah jawaabta hogaamiyaha britain uu ka bixiyey go-aankii maxkamada sare ee britain ay gaadhay dabayaaqadii sanadkii hore ayna ku sheegtay in dadka magagelyo doonka ah loo masaafuriyo kigaali inay tahay sharci daro marka la eego sharcigan caalamiga ah ama shuruucd caalamiga ah sunaag ayaa mustaqbalkiisa siyaasadeed waxaa ku wajahday qorshahan iyadoo britain ay isku diyaarinayso doorashadeeda guud ee soo socota dabayaaqada sanadkan iyadoo socdaalkuna uu ku jiro liiska walaaca ay qabaan codbixiyaasha reer britain